soo dhawaad saaxiib yaal madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa saacadaha soo socda in uu saxiixo dastuurka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya kaas oo ay arbacadii meel mariyeen baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya labadiisii aqal. Haddaba haddii madaxweynaha uu saxiixo dastuurka maxaa dhici kara warbixintan ayaynu ku eegaynaa. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu si rasmi ah u saxiixo dastuurka dalka kadib markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay arbacadii ansixiyeen qodobo muhiim ah oo wax ka bedel lagu sameeyay oo kamid ah dastuurka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Talaabadan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah geedi socodka iyo dhameystirka dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya iyo xoojinta nidaamka dowladnimo ee dalka. ansixinta baarlamaanka ayaa timid kadib dood dheer oo ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya kuwaas oo ka dooday qodobo la xiriira nidaamka dowladnimo, awoodaha hay'adaha dowladda iyo qaab dhismeedka siyaasadeed ee dalka. ugu dambeyn waxay xildhibaanadu u codeeyeen qodobo wax ka bedel lagu sameeyay oo kamid ah dastuurka taas oo u furtay wado ah in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya hadda la filayo inuu saxiixo dastuurka. dastuurka Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 2012 ahaa mid ku meel gaar ah waxaana muddo dheer socday dadaalo lagu doonayay in lagu dhameystiro loona sameeyo wax ka bedel iyo hagaajin. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo baarlamaanka ayaa dhowrkii sano ee la soo dhaafay waday wada tashiyo iyo dib u eegis lagu sameynayay qodobo kamid ah dastuurka si loo waafajiyo xaaladda siyaasadeed iyo maamulka dalka hadda ka jira. saxiixa la filayo in madaxweynuhu ku saxiixo dastuurka ayaa la rumaysan yahay inuu noqon doono tallaabo horumar ah oo u gogol xaaraysa dhameystirka dastuurka isla markaana kor u qaadaysa nidaamka sharci iyo dowladnimo ee Soomaaliya. inkasta oo baarlamaanku uu ansixiyay qodobo kamid ah dastuurka oo wax ka bedel lagu sameeyay haddana arrintan waxaa hareeyay dood siyaasadeed iyo aragtiyo kala duwan oo ka imaanaya qaar kamid ah siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. qaar kamid ah madaxda siyaasadda iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa sheegay in wax ka bedelka dastuurka uu u baahan yahay wada tashi ballaaran oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada siyaasadeed iyo bulsho ee dalka. dhanka kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in geedi socodka wax ka bedelka dastuurka uu maray hannaan sharci ah oo waafaqsan nidaamka baarlamaanka federaalka ah ee jamhuuriyadda Soomaaliya isla markaana uu yahay tallaabo lagu xoojinayo dowladnimo laguna xaqiijinayo hirgelin nidaam dimuqraadi ah. haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo dastuurka sida la filayo tallaabadan ayaa noqon karta mid saameyn weyn ku yeelata mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in dhameystirka dastuurka uu door muhiim ah ka qaadan karo dejinta khilaafaadka siyaasadeed ee dalka iyo qeexidda awoodaha hay'adaha dowladda. sidoo kale dastuur dhameystiran ayaa la rumaysan yahay inuu gacan ka geysan karo horumarinta nidaamka federaalka, dhismaha hay'adaha dawliga ah iyo xoojinta kalsoonida shacabka ee dowladnimada Soomaaliya. saxiixa la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo dastuurka Soomaaliya ayaa noqon kara mid kamid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee la qaaday sanadihii u dambeeyay ee ku aadan dhameystirka dastuurka dalka. inkastoo ay jiraan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan habka wax ka bedelka dastuurka haddana tallaabadan ayaa loo arkaa mid door weyn ka ciyaari karta jihada siyaasadeed ee Soomaaliya ee mustaqbalka dhow iyo kan fog.